Dowladnimada niila sheegi heegaashe ma aha ninka walaalka ee mise kan ku xiga ee kursiga ku fadhiya ma aha dowladnimo. Dowladnimada niila sheegi waxa waaye inaad nabadgelyo ku haysato, waa inaad biyo ku haysato, waa inaad daawo ku haysato, waa inaad maaragtay ilmaha school fees lagaga bixinaa kii aan bixin karin, waa inaad maaragtay cilmiga ilmaha dhalinta kor loogu soo qaado, waa inaad dhalinta shaqo loogu abuuro. Taasaa dowladnimo ah. Ninka walaalka ee kula dhasha ee kursiga ku fadhiyo iyo adiga xiriirka naga dhexeeya waxa waayey shaqaan kuu dhiibtay, iga ii shaqee shaqadii haddaa qaban weysiin inaad ku kala tegeysiin. Taa waxay ku tusaysaa oo shaahid ka tah, taa waxaa daliil kuugu ah oo shaahidna adigana ka tah. Shantii sane aan soo dhaafnay, shantii hore aan soo dhaafnay, nin walaalkeen baa meeshan oo dhulkan u dhashay, magaaladan ku dhashay oo u dhashay yaa gabana noo ahaa. Shanti kale uu ka baxana gadaal noogumu soo noqonin, maxaa yeele shaqadiisii meeshaasay ku ekeed. Soo saa ma ahan muxuuna imaanay ruuxa asaga markii haddana la soo oo doorasho waqtigeeda la gaaro yuu ku dhihi walaal baan nahay, kan baan nahay, kuus baan nahay. Nin qoyska ka dhasha mise ma aragtay nimu ahaadabo qoysnimada kama baxay hadduu kursiga u hayn waayo, xilka u hayn weyn. Doorashadanayto walaalayaalow, ha ka dhigina doorasho qoys tartan qabiil ka dhexayso. Tartankan wuxuu ka dhexeeyaa aniga oo deeqow Maxamed Barrow, nin la dhaho Nadiif Jaamac Aadan, iyo nin la dhaho Cali Bunow Qorane. Saddexdan uu tartan ka dhexeeya. Tartankan kama dhexeeyo, yaana ka dhigin tartan qabiil tartamaayo. Hadday taa ay noqoto fikraddaan naga dhumi, haddaan gargaarisnay. Haddaan tartankan ka dhigno tartan qabiil, fikraddaan naga dhumi. Baahida maanta joogto oo dhibaatadana haysato maanta gaaragaaris haddaanne, waxaan kaga bixi karnaa Ilaahay ka soo sokow dowladnimadaan sheegayno. Dowladna maxaa waaye dowlad qabiil noqon ma jirto, qabiil dowlad noqon ma jirto. Nin shaqsi ayaan mas-uuliyad u dhiibanaynaa haddaan nahay reer Gaaris. Ninkaas siduu nagu maamulo ambaan hor u kacaynaa mise aan dib u dhacaynaa. Marka walaalayaalow, horta waxaan rabaa oo niga codsani, reer Gaaris haddaan nahay maanta fursad baan haysanaa. Nin baa hadda ninkii dabitiginta taagnaa muxuu yidhi, maxay joogtaa ilaahayow maamul fiicanna sii, mise Gaaris ha kala tagto. Soo saa maaha, mise Gaaris ha baabaado. Yay taanna qabsanin. Meeshaasaan joognaa haddaan reer Gaarisna. Maanta aniga waxaan aaminsanyahay haddaan deeqow Maxamed Barrow inay hal noo ahayn labadii nin aan u dhiibanay maamulka safartii 12 sano soo dhaafay. Nimanka hal noo ma aha. Fursad baan siinay inay baahida waddankan wax ka qabtaan. Hadday ka qaban lahaayeen 50%, maanta waxaan u malayn meel fog baan gaari lahayn. Hadduu kii hore 50% ka qaban lahaa, kanna uu 50% haddana ku dari lahaa, maxaan u malayni maanta baahida meeshan joogta inaana ka hadleen. Soo saa maaha. Gaarisa county odil baan ku wareegnay, baahida maanta jirta Gaarisa county ma malaynaysid, waxay u eg tahay inaana weligeen aan dowlad aana noqonin. Baahida maanta jirta weligeed umad dowlad hesha inaana ahayn bay yay noqoteen. Walaalayaalow, haddana waa niga codsani, tartankan ha ka dhigina tartan qoys,
tartan kan waxa ka dhigtiin tartan saddex nin oo tartamayso ninka walaalka adigu kugu dhow aad u maleeyneysaa inuu garab ku noqono waa ninka la rabo inuu baahidaada meeshan wax ka qabto labada nin aan soo dhaafnana fursad way heleen inay maamulka maanta gaaris ku jiro iyo dhibaatada gaaris ku jirta haysato inay wax ka qabtaan way u suurta geli weysay siday aheedbo nacasnimadooda ha noqoto daacadnimo hala'aan ha noqoto marka gaarisa county waxay u baahan tahay garab reer gaaris waxay u baahan yihiin garab maanta garabkaasayto kursi gacantiinnu ku jira haddaatiin reer gadasha jiritaankeenna gaarisa county iyo jiritaankeenna ummaddan gaarisa county ku nool gacantiisu wuxuu ku jiraa maanta reer madowgaashe may fahmiteen jiritaankeenna iyo walaalnimadeenna iyo dhalinyanimadeenna iyo xurmadda aan isku lahaan jirnay waxay ku jirtaa gacanta reer madowgaashe markaa kuradaa ridayso reer madowgaashe markaa sanduuqaa kor istaagto oo kurada ridayso maskaxdaada maxaa fur maxaa iska dhaadhicinay nin walaalkii aan kura u ridaa waxaa iska dhaadhicisaa sidaad biyo ku heli lahayd sidaad nabadgelyo ku heli lahayd sidaa hospitaal ku heli lahayd sidaa daawo ku heli lahayd sida ilmaha shaqo lagugu abuuri lahaa taa ayada maskaxdaada kuli maxaa ka fikirtaa weliba qoyskaada keliya ha ka fikirin hay kaa noqonin qoys baan ka aargudan rabaa nin qoys kalaan ka aargudan rabaa mise qoys kalaan la tartamaya waan iska reebi rabaa yay kaa noqonin talada talada ha kaa noqoto biyola'aanta ku haysato seenku xal uga heli lahaa talada ha kaa noqoto dhalinta cidda ii joogto say shaqo ku heli lahayd ilmahan aan school fees u lahay seen ku heli lahayd taa ha kaa noqoto weliba waxaa ka fikirtaa kurada aad ridayso cunuga agoonka eh ee baahan ee dhibaataysan ee biyola'aanta eh oo ku nool sinaay huluuqo dhinaceeda ku nool iyo booday ku nool iyo kan ku nool banaaney iyo inta u dhaxayso ee dhalin ilmaha seyto oo dhibaataysan agoomaha eh daawola'aanta eh ee adigana kula dhasheen inaad ka fikirto dulmigaad u keeni doonto kuradaa ku ridayso because adiga haddaa iska dhaadhiciso anaa ka qoys badan anaa ka qoys weyn laakiin ummadda soomaalida kale nala lool iyo tolka kale nala nool oo baahidaa haysato dhibaatadaa haysato adigana waxaa ogaataa kuradaa ridayso inaad dulmi ku noqon doonto ilmahaasayto oo dhibaataysan dadkaa kale ummadda kale kula degan ee dhibaataysan so maan isfahmin maan isfahmin reer gaash marka walaalayaalow fikraddayay saa naga noqonin annaga siyaasigan maanta dhisaaya saddex shay bay ku salaysantay waa midda ugu hore maxaan aaminsan yahay innikanoo idinla ogtihiin dhibaatada maantan haysato maxaa waaye kalsoonideenni baa dhimatay haddaan reer gaaris reer gaaris maanta diyaar uma aha intaan marnay inay diyaar uma aha inay kura ridaan waxaa keenay maamul madaxdii aan soo dooranay iyo bulshadiibaa yaa kala dhuntay kalsoonida u dhexaysa intiinan waxaan u malayn nin aamini nin siyaasi oo meel istaago intuu dhaho waan taaganahay sidanaan qaban kan baan yeeli kuusow baan yeeli cirkaan biyo ka keeni madanga wax ka hagaajini madowgaashaan dhubaay ka dhigi gaarisaan dhubaay ka dhigi waxaan u malayn intiinan nin aamini meeshaa ma jirto soo saa maaha kalsoonidaa naga dhuntay soomaho oo madaxdaan kusoo dooranaynin kalsoonidaasaan horta rabaa inaan soo celiyo aan dhaho maanta reer gaaris ninka madaxda lasoo doorto markuu hadlo oo ummaddana ay aaminsan tahay ninkii madaxda noo ahaa sidan buu yidhi sidaasna ay noo noqoni baahideenna sidan ay ku bixi soo saa maaha maxaana keenay kalsooni darridaasayto waxaana keenay arrinta cadaalad darrida iyo waddankoo daacad loo ahayn madaxdii aan soo dooranay midda labaad waxaa waaye dowlad ma haysano reer gaaris haddaanni maamul dowladeed ma jiro reer gaaris mata mise maya mata reer gaaris reer madowgaashe ma dowlad baa inta ku aragtiin xafiis dowlad oo maanta gaarisa county ka socdo oo meeshan madowgaashe ku dhisan oo maanta baahidani haysato biyaha ahaato nabadgelyaha ahaato ka talin kara maya jiraa meeshan waxaan rabaa inaan sameeyo maamul ma aragte subcounty administratorga meeshan joogo inuu go-aan gaari karo oo meeshan xafiis dowladeed aan ka dhiso dadka biyo u baahan meeshan inay maamulkeeda sifa gaaris loogu soo dooranin maamulkeeda biyo say ku heli lahaayeen meeshanayto intaan cirka roob biyo ka keenin may maqashin intaan cirka roob ka keenin
محبلانه هدي من دقاش إن ما عرفت جاري بيوليال أبويد إن أنت ديجي دانو دولة دسيتو أنت جوي أنت حل أوغيلي دانو أنت حل أوغيلي دانو بيها باهي بيها من دقاش يسنتو واسدو شعري وبيجي واكن ماشي نيتو شن تعبق الجرفة محكوجرا بهو الوينا كوجرا أو بيها لغة سوجي ذكروا أنت كو إمبان كران سو زما أنت أنا ولي ماشي جاري هدو إلى رالك النقل إن أنا لبق جاري أبويد أنت عندك نو باهيدا سويتو ميشنيتو انان كو بايبان توق وين با ميشن مرا توق وين با ميشن مرا او مارتا مرمركو روبك زايد او دو او بيان انت مودين انان مارتا ميشاسنا بالدوس وين ان كدسنو سفا مودو غاشي اي بيهيدا باهيد اوغا باهد وحان ربا كي مانتا غارسا اي كو شاكي سوتو هدو الهي رالي كنغو باهيدي بيهي مدو غاشي نين حال او هلا هدو الهي رالي كنغو ماما غاشن رنغاش ninki garisa ninki madogash baahidi biya hal u kelay inuu noqdo deeqow maxamed barow dulayra oo garisa taariikhdeeda ay ku qornaato baahidi garisa ay ku noqoto maxaan u maleeyn 6 sano ay kenya ay tahay 6 sano ay kenya ay tahay madarakeed soo sama ninki halki u helay madogash inuu noqdo deeqow maxamed barow dulayra إنكنا جرب يقول نقضى إنكنا جرب يقول نقضى أرنتا سيجو مدة سدحات إن المستقبل كنا ودن كنا أندسنا هدان رجارسنا مستقبل كنا نواي ودلنتا نواي مستقبل كودن كنايتو ودلنتا سيتو أيه هذا دم بس أنا كفكرنا هدان رجارسنا سدان وسمين كنا إن المهن علم برنا وأبتهين حول نقطة النما دبعت هذا ما أنتهي سنتو إنه يسعون دوني لباطن إيا صدن صنع حتى كبعدي إنه يسعون دوني مركز سينا مستقبل كادسنو علمي عن علمي برنو عن صنع برنو سكول فيس كبحنو سكول فيس عن كبحنو المها سيتو شقنا عن أبورنو شقا أبور كني لشيغي ما أحد دولد إنه كاونتك أي شقا قرتو لكن إنه دقال السينو دلنتا سيتو سفاء كو شقايستان مستقبل كودا دنباولستان وحاد أكتين مسا أشايد كتين إذن أجوبتان أنت صوت للين أو شغلان إن الجيران سو ساما لما دوك عشما ساسا مسا إنك وافايدين ما شانت هرا شو يا دركتين ها شانت هرا شو دركتين الماء شغلان سو موه سو ساما الماء سيتو للين تا سيتو حدي شغلو أبوري وايو قبلها نيتو على العدق ورحضا يا قوزن دونا نين ها يا قوزن شغل ولش هذا شغل عنهم قبل أن عاد يجوزن، إيه؟ مركا ولا ليالو حلقة يطلعة ما ينجدت المشي حد الأملي نيسين، رجارس حلقة نجمدت المشي الأملي نيسين، ما إنسان، ما ملك لبدي ما مله هراء حل نومه، لبدي أننا إلى ترتمين ولا لهي، وحيكون ترتمين لبش هالشيء، كنا وحولها عويهنا وكرسي إن لقد عاني سعلينا. كنا وحولاي عوضا قو كرسيين الرابطة ما فاندين وحكها الله يباهي ذا ما انت جرتو مالي حد ديرون شيقايين هاد مادان ميشن حكها الله بيه حال كسي اوهلايين مدوغاشي ما فاندين مركا يانا لقلدين لقاري صداني ما انت طلادا نمانكا لما تالو هدارون تبتين وحاو قاتا ما انت بيه كرودا ميشا كردو ما أنت سا أنت قبيل كإدمان ما فهمتين؟ سو سامها كورا ما أنت ردو يا شركة قبيل دمان واحد قبيل كهذا ما أرتن شنتي سأنصار أفني فما دوكش واحد قبيل كي نك هذا عليهم بان هاي عوضك بان ما مقشن شنت ما أنت كورا ردو يا دمان ما أنت كورا ردو يا شركة دمان ما إسفن ولا لا يلا ويتلاذ نك هلا بين هذانا وحان ربا فما دوكش ما أنت حلك جارس يا دبعت هذا جارس تعلق عندي نيكو جرتها وحن نجا عط سني إنا ما أنت أنا اللي اتاجرهم سو ما نفهمي سو ديار منين ولي وحن ربا مركا كورة ذي ذي سن إنكوا سا إسلامارت ها داق بالرو هذا بعد مركا كورة سا أوردو على قدر تكس يا ماك بعد دقيقة سيتو مركا الحساب أي مقلان حسابت أي مقلان إنا إذا لا إله إلا الله إذا
maizan marka insha Allah aanu waan dadaali dib weyn ba jira oo maarta anagoo idna wala haysto hadaanahay regaaris arintan inta xuduudkeena nabadgelyo la'aan arintan hamoodin inaan ka warhaynin dhibaatada weyn haysataa anigana waxa ballan ii hadaan governor Garissa county ka noqon inaan garab istaago wadankayga inaan dhul anaga lahayn horta in la qaadano waxaan ku dadaali waxaan ku dadaali dagaal macna male ol ol hal maaha ma isfan ol waxa la rabaa in aad isdaafacdo laakiin in aad ruux ku duusho maaha anaga waxaan ku dadaalaynaa inaan nabadgelyo aan helno hadaan regaalisno waxaan rabnaa nabadgelyo aan rabnaa waxaan ku dadaali had waxay ugu qaadatay anoo governor Garissa county inaan nabadgelyo helno laakiin dhulkeena lagu ma ciyaarayo tolkeena lama dilaayo xoolaheena lama dhacayo hadaan regaalisno taa ayadana kuma talinayno daafac haday gaarto waan isdaafacayna laakiin midda oo muhiimka inaan nabadgelyada aan raadino waxay nagu qabsataa soo saama insha Allah anigana hadaan madaxda ka noqdo wadanka inaan wadanka daacad u noqon inaan tolka garab istaagi inaan nabadgelyo ka talin inaan maanta madogaasha biyeeda xal u keeni inaan madogaasha biyeeda dhibaatada haysatana xal u keeni inay gabar Garissa inay inta laga qaado foolku rafaada daraadeed Garissa Garissa County laga loo diro taas waan ka dadaali hospitaalaha meesha ku yaalaan yaan isku dayna inay wax alla waxay nagu qabsato inay gabar Soomaaliyeed oo meeshan degan inay inta laga qaado Garissa loo geeyo sifo ay ku soo dhasho soo saamaha taa ayadana waa ballan dulaahira waan garab istaaga innikan ay garab istaaga reema dogaash ma maqashan kuradana waxaan rabaa inaa ilaalisaan dadka kurada dhacaayo markii kurada la ridi waxaa ogaataa tuuganimada meeshaas ay ka bilaaban xoolihiina dhicistiisa meesha kurada lagu ridaa ee lagu dhace yay ka bilaaban soo isbaana fahmin ninkii tuuge meesha kura ku xade adigana waxaa ogaataa meesha waxa ku xadi rabaa horna adigana waxaad u xadi rabaa kurada waxaan rabaa sidii cadaalad inay ku dhacdo oo xisaabta ay ilaalisay ninkii ilaahay uu qoro oo nasiib ugu daray inuu helo soo saamaha laakiin ha ku garab istaagina tuuganimo tuuganimada kurada la xaday ha ku garab istaagina waxay ogaataa haddaad u ogolaato kurada inay la xado waxaad ogolaatay in xoolahaadina adigana lagu talagalay in Garissa lagu dhici doono ummadda waxaad umisay ummadda waxaad umisay oo rabin nidaam dawladeed dad aan nidaam dawladeed rabin ummadda waxaad umisay dad yar oo markii waqtiga siyaasiga la gaaro oo qoys ama ka dhalanay waan ogaaray madogaash inaa xaliibtiin dad isdaacad ah laakiin niman burburan baa niga iman doona Garissa iyo gabdha cadcad oo burburan hadana Garissa ka iman doonaan oo nidhihi doonaan qoyskii arrintii qoyskii ni sheegi doonaan laakiin maalintaas ugu dambeyn madogaashi soo mina fahmin baahida madogaasha maalinta ayay dhibaatadeeda ay ku maalintaas ugu dambeyn waxaan niga codsani regaashi walaalayaalow maanta wiilkiina ahay maanta garab baa niga baahan Garissa County garab nooga wala baahan Garissa County garab nooga baahan kurada maanta xalka Garissa County waa meejadeeqo soo ma fahmin managing regaashi soo managing bas intaas uga bixi assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.